doorashada maanta waxaan doonaynaa inaynu dowladda waddankeena sistemkiisa oo dhan inaan reform ku samayno, isbeddel weyn aan ku samaynaan doonaynaa. Dad xilkas ah oo ilaahay ka baqaya inaan soo saarnaan doonaynaa insha allahu tacaala. Waxaan hambalyeynayaa guurtida, anigu iskumaama fiicnayn, shalayta ilaahay baa khayrkii waafajiyey. Waa u ducaynaynaa insha allahu tacaala. madaxweynahana waa isku maama fiicneen, laakiin maantana isagu sii daayey lacagtina uu bixiyey. Waa u ducaynaynaa insha allahu tacaala. ilaahay khayrkiisa ina soo sheegtiisa ay naga hayaysaa, khayrkiisa ha inaga hayo. Marka khayrka badane insha allah dow waxay noo dhici doontaa doorasho wanaagsan. ilaahay waxaan ka baryaa rag iyo dumar wanaagsan inuu ilaahay noo soo saaro. wuxuu dhana waxay ku xidhan yihiin inagoo isku niyad wanaagsanaana riximka soo celina, walaalnimada soo celina, wanaagga isfarna ayay ku xidhan ayay ku xidhan tahay. ilaahay kuwii jacaalaha naga yeelo. ilaahay subxaana wa tacaala kuwii wanaagga isfarahay naga yeelo.